kulankan ay isugu yimaadeen bahda warbaahinta ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loogu tacsiisiin lahaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Maxamed Ciise Koona, kaasoo maanta ku geeriyooday qaraxyadii isdaba joog ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Wariyaashan ayaa qaraabadii iyo ehladii qoyskii uu ka baxay Maxamed Ciise Koona waxa ay la wadaageen tacsi tiiraanyool, iyagoo u rajeeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waraabiyo jannooyinkiisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee maanta qaraxa lagula eegtay magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaan halkan tacsi uga dirayaa wariyihii weynaa ee Maxamed Ciise Koona oo isagu ka mid ahaa dadkii qaraxan ku dhintay. Waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta magaalada Muqdisho, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo geerida ku timi walaalkeen Maxamed Ciise Koona. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka saxafiyiinta ka howlgala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaan halkan tacsi tiiraaya looga dirinaa ehelka iyo qaraabada iyo sidoo kale guud ahaanba wariyayaasha Soomaaliyeed ee uu ka baxay rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye wariye Maxamed Ciise Koona oo maanta ku geeriyooday qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Baahda saxafiyiinta deegaanka Soomaalidu waxay sidoo kale ka xun yihiin dhiigga ay cadowgu maalin kasta ku daadinayaan dhulka Soomaaliya. Maxamed Ciise Koona dabcan waxaanu soo wada shaqeynay muddo kooban. Waxa uu ahaa shaqsi aad iyo aad u ixtiraam badan, qof dadka soo dhaweeya, dad la dhaqan leh. Dabcan mihinada saxaafadana inta badan waxa uu ku caanbaxay inuu shaqeeyo dadka ay codkooda aanu meesha dheer gaadhayn. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta qaraxii lala beegsaday ku geeriyooday. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariiste Maxamed Ciise Koona oo hawriye Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun, Allah u naxariiste. Lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaan dhammaan bahda saxaafadda iyo ehelkii qaraabada uu ka baxay wariye Maxamed Ciise Koona aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuun kale ee ku timiday. Waxaan sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadoodii. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa haddana oo ku hadlaynaa bahda saxafiyiinta deegaanka Soomaalida ee geerida naxdinta leh ee maanta ku timiday wariye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed kuna geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Guud ahaanba saxafiyiinta Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabo, iyo dadkii uu ka dhex baxay oo dhan, waxaan uga tacsiyeynaa geeridan in Ilaahay isagana jannatul firdowsa ka waraabiyo intii eheladii qaraabadii dhammaan bahdii saxaafadana. Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo, beddel khayr qabna booskiisii uu soo geliyo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Horey waxaa u geeriyooday walaalka keliya isaga la dhashay oo la dilay South Africa lagu dilay, sidoo kalena waxaa hore loo dilay sidoo noo sheegay aabihii hooyadii, maantana isaga ayay ku timid. Waa runtii dhacda aad u xanuun badan. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maxamed, waxaan ka wada shaqeynay Rajo TV mar u ahaa madaxa wararka. Waxa uu nin dulqaad badan oo ixtiraam badan, markay wada shaqeynta dhex marisana dhageysta, markaas waxaa ka wada hadlaysaan. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qaraxyada inta badan soo laabta ee ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay waxyeelo baahsan kasoo gaartaa dadka shacabka. Siyaad heer sare telefishinka CBA Jigjiga. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها